muwaadin ma ogtahay in barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbiga kulmiye uu ku doonayo codkaagu inuu ka kooban yahay toddoba tiir oo muhiim u ah horumarkaaga iyo ka waddankaaga kuwaas oo kala ah tiirka koowaad arrimaha bulshada tiirka labaad amniga iyo nabadda tiirka saddexaad dhaqaalaha tiirka afraad garsoorka iyo cadaaladda tiirka shanaad siyaasadda arrimaha dibadda tiirka lixaad horumarinta maamul wanaagga iyo tiirka toddobaad oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada haddaba faahfaahinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye la soco dhowaan ku dooro xisbiga kulmiye waxqabadka uu hirgeliyey iyo hiigsiga horumarka mustaqbalka ee uu ku taamayo tiirka shanaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga kulmiye kuna xardhan barnaamij siyaasadeedkiisa waxaa ka mid a helista aqoonsi caalami ah iyo nabad kula noolaanshaha shucuubta caalamka ayaa ah mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee shanta sano ee soo socota haddii eebaydmo xisbiga kulmiye muddadii uu xilka hayay waxa uu bilaabay wadahadallo kala gurasho somalilan iyo soomaaliya sidoo kalena madaxweynaha somalilan iyo madaxda kale ee qaranku ay gaadheen cid wal oo ay ku tuhmayeen in ay gacan inaga siin karto hadafkeenna aqoonsiga isla markaana soo xidheen xidhiidho ganacsi iyo kuwo amni oo muddada fog ah xisbiga kulmiye waxa uu sii xoojin doonaa dadaalada aqoonsi raadinta somalilan iyada oo la hirgelin doono siyaasado cusub oo lagu soo dhoweyn karo laguna gaari karo aqoonsi caalami ah xisbiga kulmiye waxa uu ballan qaadayaa in jamhuuriyadda somalilan uu ku hago siyaasad arrimo dibadeed oo deggan furfuran isla markaana u adeegaysa wanaagga xasiloonnida iyo horumarka somalilan iyo sidoo kale nabad ku wada noolaanshaha iyo iskaashiga waddamada mandaqada geeska afrika jasiiradda carabta iyo adduunkaba siyaasaddaasi oo waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda somalilan oo ay tiirka koowaad u tahay ka mid noqonshaha beesha caalamka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda arrimaha dibadda xisbigu waxa uu diyaarin doonaa siyaasad iyo istaraatiijiyad hor leh oo lagu dardargelinayo arrimaha dibadda kuwaasi oo ku qotama baahida diblomaasiyadeed iyo tan maalgashi ee qaranka xisbiga kulmiye waxa uu xoojin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah miisaaniyad ahaan iyo awood farsamo ahaanba waxa uu sidoo kale dardargelin doonaa komishanka arrimaha dibadda iyadoo la abuurayo ururo cilmi baariseed oo ku foogan helidda xogo iyo xidhiidho cusub oo caalami ah oo uu dalkani yeesho iyo horumarinta siyaasadaha iyo istaraatiijiyadda arrimaha dibadda waxaa la kordhin doonaa aqoonta diblomaasiyadeed ee howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda waxaana la siin doonaa tababaro dheeraada aqoonsiga raadinta aqoonsi caalami ah waa lafdhabarta siyaasadda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda somalilan sidaa darteed xisbiga kulmiye waxa uu mudnaanta aad u weyn uu siinayaa gudashada waajibaadka qarannimo helitaanka aqoonsi caalami ah haddaba si loo helo aqoonsi caalami ah waxaa la abuuri doonaa agaasin gaar ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo leh miisaaniyadeed khubaradeeda iyo imkaaniyaadkeeda oo dhan taasi oo shaqadeedu tahay kamiradhalinta aqoonsiga qaranka somalilan ee aynu raadinaynay muddada rubuc qarniga ka badan midowda afrika xisbiga kulmiye waxa uu aaminsan yahay in la dhowro cahdiga u yaala midowda afrika ee dhigaya in aan la bedelin xuduudihii ay ka tageen gumaystayaashii reer yurub ee ay ku dhisan tahay xuduudaha dhuleed ee dalalka maanta ee qaaradda afrika xisbiga kulmiye waxa uu sidoo kale ugu baaqayaa in midowda afrika dhowro xuquuqda ka dhalanaysa sharcigaasi u yaala xisbiga kulmiye waxa uu midowda afrika si guud
وغلا شقين دونا لنا عيادة أمنيغا يحسلوني دا وحا او دردر قلين دونا حديد عصوب او كوريسان اقون ايا دراسد تاسي او هرسيدي كارتا سيدي اي سوما لان حبين وغان نقون لهايد ميدوغ افريكا ستهالو سورة قلينا وحا اي وزارد اريمها ديبدا اي دجين دونا سياسة عصوب ايو حفيس هوسيه او وزارد داسي اريمها ديبدا kula macaamisho midowga afrika african union desk wa xafiiskaasi si toos ah uga hawlgali doono khubaro takhasus wanaagsan u leh dalalka afrika oo si fiican u dirsa siyaasada midowga afrika dalalka igad xisbiga kulmiye waxa uu adkayn doonaa xiriirka somaliland la leedahay wadamada xubnaha ka ah ur goboleedka igad gaar ahaan waxa wada qabsiga dhinaca ammaanka isu socodka ganacsiga iyo iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda ee gobolka waa xisbigu xoogga saari doonaa ibafurka ganacsi cusub iyo sii xoojinta iskaashiga ganacsi ee hadda jira midowga yurub xisbiga kulmiye waxa uu sii adkayn doonaa xiriirka soo jireenka ah ee somaliland ay la leedahay midowga yurub xisbigu waxa uu sii dardar gelin doonaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ay somaliland la leedahay midowga yurub sida kobcinta dhaqaalaha xoojinta amniga kahortaga burcad badeeda xoojinta xuquuqda aadamaha koruqaadida garsoorka iyo cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga sidoo kale xisbiga kulmiye waxa uu xoojin doonaa xafiiska somaliland ee xarunta midowga yurub si uu u xidhiiriyo somaliland iyo qaybaha kala duwan ee midowga yurub xisbiga kulmiye waxa uu ku ammaanayaa dalalka midowga yurub gacanta ay siiyeen jamhuuriyadda somaliland ilaa iyo 1991 tan iyo markii ay cagaha iskula taagtay somaliland boqortooyada ingiriiska xisbiga kulmiye asaga oo qiraya kaalmada muuqata ee dowladda ingiriisku siiso somaliland waxa uu libinlaabi doonaa kamiro dhalinta xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya somaliland iyo boqortooyada ingiriiska iyadoo xoogga la saari doono sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya somaliland iyo boqortooyada ingiriiska ee dhinacyada maamul wanaagga maalgashiga caafimaadka tacliinta amniga iyo cadaaladda mareykanka xiriirka mareykanku waa u muhiim taabagelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee somaliland sidaa darteedna xisbiga kulmiye waxa uu mudnaan weyn siin doonaa xoojinta xidhiirka qoto dheer oo jamhuuriyadda somaliland la yeelato waddanka mareykanka xukuumadda kulmiye waxa ay sii dardargelin doontaa in somaliland iyo mareykanku ka wada shaqeeyaan iskana kaashadaan arrimaha amniga tamarta iyo dhaqaalaha sidoo kale xisbiga kulmiye waxa uu xoojinayaa shaqada iyo adeega wakiilada somaliland ee mareykanka iyo sidoo kale wakiilka somaliland u qaabilsanaan doonaa xiriirka somaliland iyo xarunta qaramada midoobay ee new york jaamacadda carabta xisbiga kulmiye isaga oo maanka ku haya xidhiirka sokeeye ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya jamhuuriyadda somaliland iyo shucuubta carbeed waxa uu yegleeli doonaa xidhiir aad u wanaagsan oo dhex mara jamhuuriyadda somaliland iyo wadamada carabta gaar ahaana khaliijka xisbiga kulmiye waxa uu sii xoojin doonaa xidhiirka iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha ganacsiga nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada tahriibta iyo burcadbadeeda sidoo kale xisbigu waxa uu xoog saari doonaa raadinta xubin ka noqoshada jaamacadda carabta xidhiidho cusub xisbiga kulmiye waxa uu sii kordhin doonaa dadaalka la xidhiidha sidii ay somaliland u kasban lahayd saaxiibo hor leh una iibgeyn lahayd qiimaha boqcadda istaraatiijiyadeed ee ay ku taalo juqraafi ahaan siyaasad ahaan ay kaga taalo dunida somaliland wadahadallada somaliland iyo soomaaliya si looga midho dhaliyo himilada ummadda jamhuuriyadda somaliland xisbiga kulmiye waxa uu sii wadi doonaa wadahadallada ay somaliland la furtay soomaaliya iyada oo ujeeddaduna tahay sidii dalkani u noqon lahaa dal madax bannaan waxay xukuumadda xisbiga kulmiye adeegsan doontaa khubaro sharciyaqaana ah oo caalami ah oo si joogtaha ugala taliya dhinacyada sharciga ee xidhiirka la leh wadahadalka ujeeddada wadahadalka waxaa sal u ah mar walba in jamhuuriyadda somaliland noqoto dal dunida ka mid ah oo si buuxda ugu madax bannaan aayahaysa qurbajooga
way aragnimada caalamka waxaa laga dheehan kara kaalinta wax ku oolka ah ee qurbajooga kala duwani ay ka ciyaareen dib u dhiska dalalkii ay u dhasheen qurbajooga reer Soomaaliland kama duwana dhigiisa hadii aanu kaba firfircoonayn xisbiga kulmiye waxa uu aqoonsan yahay kaalinta dhaqaale taageerada kamida dhalinta qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taageeradii la xad kala hayd ee qurbajooga ee xisbiga kulmiye doorashooyinka la soo dhaafay muddexileedka labaad xisbiga kulmiye waxa uu diyaar u yahay in la sii xoojiyo xiriirka jaaliyadaha Soomaaliland ee qurbajooga ama qurbaha ku nool si looga faa'iideysto awoodaha qurbajooga dhaqaalahooda iyo khibradahoodaba waxaanu qaadi doonaa tallaabooyinkan soo socda kow waxa uu xoojin doonaa awoodda waxqabad ee wakaaladda qurbajooga laba waxa uu abuuri doonaa jawi wada tashi ah iyo mid wada shaqeyneed oo u dhexeeya xukuumadda iyo qurbajooga Soomaaliland saddex waxa uu dhiirigelin iyo dardargelin uu ku samayn doonaa dadaalada ay qurbajooga Soomaaliland ay ku maalgashanayaan dalkooda iyaga oo fududayn doona wixii nidaam iyo shuruuc suurtagelinaya maalgashiga afar waxa uu dhiirigelin doonaa xisbigu soo noqoshada aqoonyahanka qurbajooga ah si maskaxdooda iyo khibradooda ay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda shan waxa uu xoojin doonaa awooddooda abaabul ee ay ku barbar istaagi karaan dadaalada aqoonsi raadiska iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland lix waxa uu dejin doonaa barnaamijyo dhiirigelinaya sidii ay qurbajooga ubadkoodu ugu soo xilmi lahaayeen dalka sida waqtiyada fasaxyada si ay u suurtagasho in jiilasha reer Soomaaliland ee qurbaha ku dhashay amaba ku barbaaray ay u ahaadaan kuwa xambaarsan dhaqanka diinta iyo himilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Tiirka lixaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye oo diiradda saaraya horumarinta maamul wanaaga. Xisbiga kulmiye waxa uu aaminsan yahay in maamul wanaagu ka mid yahay tiirarka ugu mudan ee lagu beegsan karayo horumarka ay ummadani higsanayso, kaasi oo ku salaysan daacadnimo, alla ka cabsi, xilkasnimo, hufnaan, isla xisaabtan iyo sinaan. Maamulka suubani waa lafdhabarta dowladnimada, waana nidaam lagu kobcinayo qaab dhismeedka iyo shaqada dowladnimada si shacabka Soomaaliland ay u helaan adeeg hufan. Sidaas daraadeed, xisbiga kulmiye waxa uu si aanba qaadi doonaa isagoo ka faa'iideysanaya muddadii uu xilka hayay iyo waaya aragnimada uu ka kasbaday dhismaha maamulka iyo kobcinta maamul wanaaga. Barnaamijka dib u habaynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda waxaanu hirgelin doonaa qodobadan soo socda. Maamul wanaaga. Xisbiga kulmiye waxa uu dhisi doonaa golo xukuumadeed oo tayo leh, aragti horumarineed ka duulaya kuna shaqeeya xeerka iyo nidaamka xukuumadda. Xisbiga kulmiye waxa uu si adkayn doonaa hannaanka dimuqraadiga ah si waafaqsan diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Waxa uu xaq dhowri doonaa islamarkaasina horumarin uu ku samayn doonaa ku dhaqanka xeerarka dalka. Waxa uu ka hortegi doonaa dib u dhac doorasho oo dambe oo dalka ku yimaada sifo kasta oo ay ku iman karto. Waxa uu si buuxda ugu dhowri doonaa xuquuqaha iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadinka. Waxaanu ilaalin doonaa cirdiga iyo sharafta qofka muwaadinka ah. Waxa uu sii xoojin doonaa siyaasad loo dhan yahay oo ku salaysan wax wada lahaanshaha ummadeed, iyadoo uu sii kordhin doono ka qaybgalka talada dalka ee beelaha laga tirada badan yahay, haweenka iyo dhalinyarada. Waxa uu dib habayn iyo dhiirigelin ku samayn doonaa hay'adaha dowladda si ay u gutaan waajibaadkooda, muwaadiniintana ay u siiyaan adeeg hufan. Waxa uu dhiirigelin iyo kobcin ku samayn doonaa saxaafadda xorta ah si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxa uu meelmarin doonaa mabaadiida isla xisaabtanka iyo hufnaanta shaqo, iyada oo la dardar gelinayo barnaamijka dib u habaynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Waxa uu xoojin doonaa islamarkaasina qaybaha kala duwan ee xukuumadda uu ku hogaamin doonaa nidaamka maamul dadajinta, iyada oo la dhammaystirayo hirgelinta istaraatiijiyadda iyo dhabbaha maamul dadajinta. Waxa uu dhiirigelin doonaa xalinta khilaafaadka ee ku habboon hore u socodka maamul wanaaga. La dagaalanka musuqmaasuqa. Xisbiga kulmiye waxa uu aaminsan yahay in musuqmaasuq yahay cunsur ragaadiya dhaqaalaha ummadaha, keenana dib u dhac noocyo badan ah. Si looga dagaalamo musuqmaasuqa, waxaa xisbiga kulmiye uu taariikhda markii ugu horreysay unkay hay'ad ku abuuran xeer oo la dagaalanta musuqmaasuqa. Muddexileedka labaad, xisbiga kulmiye waxa uu samayn doonaa ama dirdirgelin doonaa dirdirgelin iyo fulin uu ku samayn doonaa xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa.
سيدا لالوش لغب حيو أدقيدا موادنيتو حق أوليهين وحا او تيين دونا هاي أدها لغولدقا لما مسوغ ماسقا سيدا كوميشن كما ملوناق إيو لدقالن كما مسوغ ماسقا هانتي لورها قود حسابيها قود إيو حيرال انتقرنكا وحا او سيها قاچين دونا هفنانتا نظام كمالية دقرنكا إيو دو لما يسترا إيو برنامج كدبو هاباينتا نظام كمالية دولدا وحا او سيحو چين دونا كلمة حبناني ذا هي ذها مالية الدولة وحاو كرو قاضي دونا هيركا نولد إهال وذين ذا الدولة سلوحة كما يوم سوق ماسوقا وحاو سمين دونا برنامج يو عي جلند وبلش ذا كبر روتشينا يا لدقالن كما سوق ماسوقا دبو هباين تاش قضا إياه شغالها الدولة حسب كل مية وحاو دردر جلين دونا برنامج كدبو هباين تاش قضا إياه شغالها الدولة ايه ومدحوينه أمكي سنة كيل لباد يكون إياه كوبية طبانكي مدحيلات كيل لباد حسب كل مية وحاو حوق ساري دونا كو تاينتا إياه توابريستا هيدها شغالها الدولة سي لو دردر جليو هورها هورو مارينتا شغالة إياه شغالها لبا دبو هباين تقابل سميتكا ودا شغاينتا إياه اسكو حلنانتا هيدها الدولة صدح كلا حضينتا حلالك إيو واجبات كشغو إيها إيداها دولادا أفر عسريينتا نظام كمامولكا إيو أرماح شقالها شان ديارينتا حرارك إيا نظام كحولقبك شقالها لح ديبو إيجيستا إيو كابيستا شرعيك شقالها دولادا تضبا هرقلينتا تيراكوبك شقالها إيو كايدينتا حكتودا سيديد هرقلينتا نظام شقالي سيند وعدالة كنا لسان ترتن حرقة أو ترتمياشا لغوكا لحشو أقون كرتي إيوه فنان شخصي يديد تكنولوجيا ده أو لو أدكسادو إسكو حركة هاي أدها دولد حزب يوكل مية إساقو أوغر واقسان فايدوين كأدكسيكا تكنولوجيا ده أولا إضاها إسكو حركة هاي أدها دولد وحا أوهير قلين دونا إن دمان هاي أدها دولد أدكسادان تكنولوجيا ده عصرقة إيادو أولا فولين دونا برنامجيو كترشوما يا نظام كشاقو إي هاي أدوالبا waxaa uu dhirigelin doonaa in bulshada loo fududeeyo helida xogaha iyo adeegyada iyada oo la adeegsanayo tiknoolajiyada cusub ama casriga ah waxaa uu suurtagelin doonaa in dawladdu yeelato hanaan mideysan oo si joogto ah loo geliyo wacaasha iyo xogaha dawladda si loo fududeeyo daahfurnaantooda maamulka dadajinta xisbiga kulmiye isaga oo tixgelinaya siina xoojinaya doorka sharciiga Soomaaliland ee maamulka dadajinta sida ku cad xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee 32/2002 ee kubcinta lagu sameeyay sanadkii 2007 xeer lambar 32/2007 waxa uu dirdir gelin doonaa hawlaha maamulka dadajinta muddadii 5 sano ah ee xisbigu u hayay talada dalka waxa uu diyaariyay siyaasadda maamulka dadajinta iyada oo loo jeexay dhabihii lagu hirgelin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashada waxa loo dadajiyay degmooyinka Burco, Boorama iyo Barbara waxa kale oo la sii xoojiyay isku xidhnaanta bulshada iyo maamulada dawladaha hoose xisbiga kulmiye mudaxiladka labaad waxa uu xoog saari doonaa sidii adeegyada loogu sii dhaweyn lahaa bulshada ku dhaqan degmooyinka dalka gaar ahaan adeegyada caafimaadka waxbarashada biyaha tamarta iyo nabadgelyada waxa uu dadajin doonaa maaliyadda si waafaqsan dastuurka isla markaana la jaan qaadaysa barnaamijka dib u habaynta maaliyadda waxa uu abuuri doonaa jawi isku xira maamulada dawladaha hoose ganacsatada iyo ururada bulshada iyadoo si wada jir loo abuurayo jawi sahlaya ganacsiga maxalliga ah oo horseedi kara horumar ballaaran waxa uu xoojin doonaa maamulka gobolada si waafaqsan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka si loo helo dhismo gobol oo isku duwa qorshayaasha gobolka adkeeyana nabadgelyada iyo isku xidhnaanta bulshada waxa uu degmooyinka oo dhan u sameyn doonaa qorshayaal horumarineed oo degmo walba baahideeda si gaar ah uga jawaaba waxa uu adkeyn doonaa ka qayb qaadashada bulshada ee dhinacyada go'aan qaadashada iyo la xisaabtanka si loo helo gole degan iyo maamul degmo oo ka tirjumaya baahiyaha bulshada waxa uu iswaafajin doonaa qorshaha maamul dadajinta iyo xeerarka maamul dadajinta si loo helo shuruuc iswaafaqsan oo fududeeya hawlaha maamul dadajinta waxa uu dirdir gelin doonaa nidaamka kala xadeynta gobolada iyo degmooyinka dalka tirka todobaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye waxa uu ku qotamaa ama ka hadlaya deegaanka iyo isbeddelka cimilada
xisbiga kulmiye waxa uu aaminsan yahay in deegaanku yahay laf dhabarta nolosha aadamaha waxa kale oo uu rumaysan yahay in afooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda sida abaaraha iyo daadadku ay caqabad ku yihiin horumarka dalka iyo nolosha dadka iyo dunyadaba waxa deegaanka hadimooyin ku haya nabaad guurka isbeddelka cimilada magaalooyinka iyo waliba xaalufinta dhirta xisbiga kulmiye waxa uu hawl weyn ka qabtay dib u soo nooleynta dhulka xaalufay horumarinta seerayaal ay ka mid yihiin gacan libaax Davis Gedeble waxana la baabiyay seerayaal si sharci darro ah loo ooday oo ku yaala Hawd, Maroodi Jeex, Daadmareed, Togdheer, Saaxil, Saraar iyo Sanaag sidoo kale waxa uu sameeyay xeerar ay ka mid yihiin xeerka keymaha iyo duurjoogta, xeerka maaraynta deegaanka dalka iyo xeerka maaraynta qashinka dalka muddo xileedka labaad ee xisbiga kulmiye waxa uu ahmiyad weyn siin doonaa daryeelka iyo horumarinta deegaanka iyo la qabsashada isbeddelka cimilada waxaana uu qaadi doonaa tallaabooyinkan soo socda xeerka siyaasadaha iyo nidaamka deegaanka xisbiga kulmiye waxa uu kor u qaadi doonaa awoodda waxqabad ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo hay'adaha kale ee ku hawlan deegaanka iyo maaraynta masiibooyinka waxa uu dhiirigelin doonaa barashada culuumta deegaanka iyada oo loo marayo warbaahinta iyo manhajka waxbarashada dalka waxa uu dejin doonaa siyaasad iyo xeerarka dhulka degsiimooyinka daaqsinta iyo isbeddelka cimilada horumarinta iyo deegaanka xisbiga kulmiye waxa uu xakamayn doonaa jarista dhirta waxana uu yareyn doonaa adeegsiga dhuxusha isaga oo dhiirigelin doona tamarta beddelka u noqon karta dhuxusha waxa uu kordhin doonaa seerayaasha waxana uu dhammaystiri doonaa dhammaan bakaabayaasha ay u baahan yihiin si loo helo calaf ku filan xoolaha iyo mid kayd ahba waxa uu samayn doonaa xirfado dadka ku hawlan baabi'inta dhirta ee dhuxulaysiga ku hawlan waxa uu horumarin doonaa hannaanka dhaqan dhaqaale ee reer miyiga si loo yareeyo ku tiirsanaantooda dhirta iyo dhuxusha waxa uu hirgelin doonaa barnaamij dib loogu dhiraynayo deegaanada xaalufka uu ku dhacay waxa uu ilaalin doonaa isla markaasina horumarin doonaa deegaanada dalxiiska ku habboon sida Daalo gacan libaax Laaskeel gudmo Biyacas Taleex iyo Sacaladiin waxa uu degmooyinka ku fidin doonaa xarumo dhir kobcineed waxa la abuuri doonaa ciidanka ilaalada deegaanka iyo dhirta waxa uu daryeeli doonaa isla markaasina ilaalin doonaa dhirta halista ugu jirta dabar go'a sida geedka galoolka maaraynta masiibooyinka dabiiciga xisbiga kulmiye isaga oo maanka ku haya isbeddelka cimilada adduunka waxa waajib qaran uu ka dhigi doonaa u diyaar garowga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah si taasi u hirgasho xisbiga kulmiye waxaa si buuxda loo awoodayn doonaa shaqadeedana loo madax bannaanayn doonaa hay'adda maaraynta masiibooyinka waxa uu dejin doonaa isla markaasina meel marin doonaa siyaasadda iyo qorshaha ka hortaga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha soo noqnoqda waxa uu tayeyn doonaa isla markaasina fidin doonaa xafiis saadaasha hawada iyo xaq ururinta ee fududeeya nidaamka qeyladhaanta masiibooyinka dabiiciga waxa uu uga qoondeyn doonaa miisaaniyadda qaranka 4% u gaar ah maaraynta masiibooyinka dabiiciga iyo u diyaar garowgeeda daraasadaha xisbiga kulmiye waxa uu abuuri doonaa xarunta daraasadaha deegaanka cimilada oo sahan joogto ah ku sameyn doonta tijaabooyinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada bixina doonta talooyin deegaanka lagu sii horumariyo loogana gaashaanto dhibaatooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda